waana inuu ogaado jihaadku inuu leeyahay shuruudo iyo axkaam. shuruudahaasi hadday tawafurto oo marka oofsanto yani markaa la samaynayo, waana marka baab ku xidhan yani taqdiiru almasaalix walmafaasid, in masaalixda iyo mafaasidda la taqdiiriyo o la qadaro, waa arrin ku xidhan. oo shareecadu waxa ay amartaa waa wax maslaxadiisu uu yahay markaa mid khaalis oo saafi ah, ama ay tahay maslaxadiisu iyo faa'iidada ku jirtaa mid ka miisaan badan dhibaatada. shareecaduna waxay reebtaa shayga mafsadadiisu ay tahay mafsada maxda aan maslaxa wehelin, shareecadu waa diidaayo waa nahida. wakadalika shayga mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ka badan tahay maslaxadiisana shareecadu waa nahyida oo waa reebtaa. marka xaalka uu mashruuca noqonayaana waxay noqonaysaa waa xaalkaas yani maslaxadiisu ay raajixada tahay oo ay miisaan ka badantay, ee mar mafsada raajixa ay ka dhalanayso dagaalkii, xaalka noocaasa mashruuc noqon maayo. haddii mafsado iyo dhibaato ka badan maslaxada ku jirta ay ka dhalanayso, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa inaan lala iman. taqdiiru lmasaalix walmafaasidna cidda samaynaysa waa ahlu cilmiga, waa ahlu cilmiga ayaa taqdiiru lmasaalix walmafaasid yani samaynaya, waayo waa baab ijtihaad ah. ijtihaadka umuuraha laga ijtihaadayaana waa arrin sharci ah, waxay u taallaa culamada laa kayr, cid kale uma taal. waayo ciddii kale shareecada aan iyagu markaa cilmiga ulahayni kama fatwoon karaan markaysaga masaa-isha sharciga, laakiin ciddii baab khibro u leh culamadu aqoonta waa ka qaadanayaan, laakiin talada markaysaga lama laha. fatwada iyo waxa laga odhanaayo lagama laha. saas aawadee bacdu shabaab warka ay yidhaahdeen oo ku saabsan ahlulkhibrati alcaskariya iyo ahlulcilmi biddiin ama bisharc ayaa markaysaa markaa ka shawraya ama markaysa markaa ka fatwoonaya, waa war kalad ah, waa war baatila wey. maaha markaysaa markaa barlamaan, markaysaa maaha. alumuur asharciya waxaa loo daba fadhiyaa culamada khibro iyo aqoon ciddii baab u leh. culamadu way waraysanayaan aqoonta markaysaga ay u leeyihiin, markay aqoonta ka qaataan cidda markaysagaa ka hadlaysa wax ka odhanaysaa waa culamada. laakiin iyagu markaysagaa bes yani waxay og yihiin bes inay u sheegaan culamada oo ay markaysagaa banaanka uga baxaan, markaa ayaa saaran. laysa hada cushuki fadruji, shaqadaadi maaha, shaqadaada qabsa wey. laysa hada cushuki fadruji, shimbiray tani buulkaagi maahee ka soco, saasaa lagu odhanaya. shaqadaada qabsaa la odhanaya. ilaha masaa'il sharciya ayay markaa intaysa soo garab fadhiistaan ka wada fatwoonayaan oo mid waliba ra'yu dhiibanaya, hadday culamadii tahay iyo hadday markaa tahay yani saraakiishii, oo ay markaysaga waa fatwada markaysaga markaa ay wada bixinayaan. warka noocaasi waa bail, waa war bail ah wey. gaayatu ma fi lamri hadday tibi tahay oo fatwada laga fatwoonaayo masaa'il tibiya oo daktarnimo wax ku saabsan ay tahay, waxaa laga fatwoonaya. culamadu ahlu tibi waxay ka qaadanayaan cilmiga iyo khibrada ay hayaan bay waraysanayaan. markay waraystaan dabadeed daktaradu markaysaga fatwada waxba kuma leh, tabaraxan bay ka baxayaan. cidda ka shawraysa ee arrinkii rogrogaysa ee sharciga u bandhigaysa ee dee markaysaga xukunka ka gaaraysa waa culamada laa kayr. hadday waxaa laga fatwoonayaa tahay nawaasiisha markaysaga dhaqaalaha iyo umuuraha ku saabsan
ahluliqtisaad culamadu waa waraysanayaan waxay odhanayaan bal hadda khibrada u leedihiin iyo waxyaalahan siday u dhacaan nooga warrama markay uga warramaan tabaraxan bay ka baxayaan iqtisaadiyiinta culamada ayaa markaysagaa sharciga u bandhigaya yagaana ka fatwoonaya hadday tahay wax ku saabsan markaysa markaa askari saraakiisha markaysagaa khibrada ulihi culamadu waa waraysanayaan markay waraystaan iyaguna tabaraxan bay ka baxayaan cidda ka fatwoonaysa ka hadlaysa waxa weya waa culamada haddii kale waxay noqonaysaa qawlan cala allahi bigayri cilmi waxay noqonaysaa taswiya biljaahil waalcaalim in caalimkii iyo jaahilkii la simaayo in allahna laga sheego waxaan cilmi loo lahayn ma banaana qul inama xarama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wma baطna wاlإثm wاlbagي bغayri اlxaqi وan tushrikuu biاllahi ma lam yunazil bihi sulطana وan taquluu calى اllahi ma la taclamuun fatwada diin laga fatwoonaayo ila naazilo kasta cid baa khibro u leh waxaa ka fatwoonaya waa culamada laakiin manaadka uu xukmku kaga xidhmaayo naaziladaas iyo xaalkeedu siduu yahay yani marka ahlu khibra way waraysanayaan culamadu ahlu khibra way waraysanayaan markay waraystaanna iyagoo marka alxukmu cala الshay farcun can tasawuri cidday waraysanayaana weliba waa inay noqotaa cid cuduul ah maaha cid kasta waayo ruux aan cadliga ahayn oo aan lagu kalsoonayn warkiisa wax kuma dhisi karaan haddii la helaayo cid ahlu khibra oo cuduul ah la helaayo waa in cidda ay waraystaan ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan haddiiba la waayo aan la heli karin cid ahlu khibra ah oo cuduul ah kollay ma suuragal aha bay ilatay in la waayo fardan wa taqdiiran ahlu cilmiga qaarkood waxay hadii la waayo amhalu lmawjuud cidda joogtee la heli karo cidda ugu roon ayay tahay cidday waraysanayaan haddii kale yani markaa faasiq warkii waxba laguma dhisaayo waayo allah wuxu uhi in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu faasiq hadduu war idin keeno iska hubsada waxa allah yidhi fatasabatuu qiraa'o kale sabci ah in ja'akum faasiqun binaba'in fatasabatuu iska hubsada marka saas aawadeed waa inay tahay cid cuduul ah cidda ay waraysanayaana waa inay noqotaa waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo cidda marba baabka laga hadlaayo aqoonta u leeya culamada ka wada tashanaysa oo fatwo soo wada saaraysa waa taswiya bilcaalim waljaahil caalimkii iyo jaahilkii sharciga ka jaahilka ahaa oo la simaayo waa taswiya lilcaalimi waljaahil in la yidhaahdo kii sharciga caalimka ku ahaa iyo kii jaahilka ka ahaa ayaa markaysagaa yani ka wada fatwoonaya oo mas'alada u siman haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa yani in caalimkii iyo jaahilkii la simay allahna wuxuu yihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun miyay siman yihiin kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayn waa istifhaam bimacna nafyi ay laa yastawi baa loo jeeda ma sina aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun macnaha laga tilmaamaya waa saas waxaanu ilaahay amray masaa-isha siyaasa sharciya in loo celiyo ahlulistinbaat waida jaaءahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila الrasuuli wa ila uli اlamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum cidda loo celinaya binasi اlqur'aan waa ayo waa cidda markaysa markaa ulil amriga ah oo bimacnaa waxa weeye ahlu cilmiga culamadu waxay ku fasireen waa ahlu cilmi waa culamada waa ahlu istinbaat yani kuwaas weeyaan yani markaa kuwa marka isagaa loo celinayo ariiqa salaamada iyo nabadgelyaduna waa saas
haddii kale waxay noqonaysaa ikhtalata alxaabilu binnaabil yani saasay noqonaysa. almuhim abwaabta markaa ku saabsan jihaadka axkaamteeda mawaadic kale aynu kaga hadalna. waxaana habboon waxa jihaadka iyo waxaan jihaad ka ahayn in la kala aqoonsada habboon. yani fitanka iyo jihaadka in markaysagaa la kala aqoonsado la kala barto ayaa markaysaga habboon. waata uu odhanayo cabdullahi bn cumar markii ay ku yidhaahdeen khawaarijta qaarkood maxaa kuu diiday inaad dagaalanto, sababtuu ilaahay yidhi waqaatiluhum xata laa takuna fitna. waxa uu ugu jawaabay cabdullahi bni cumar yani qaatalna xata laa takuna fitna wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xata takuna fitna. annagu waa dagaalanno waa jihaadnay buu yidhi ilaa aan fitna ka jiraynin, idinkuna waxaad rabtaan inaad dagaalantaan ilaa fitna ka jirayso ayaad rabtaan buu. markaasuu waday hadalkii ilaa uu ka yidhi walaysa ka qitaalikum cala lmulk. yani marka waxa weeye qitaalkan uu ilaahay amrayaa ma aha dagaalkiina markaysagaa xukunka ama markaysagaa boqortinimada aad ku dagaalamaysaan. xadiiska bukhaari walaysa ka qitaalikum cala lmulk, dagaalkaa ku dagaalamaysaan yani markaa xukunka iyo boqortinimada aad ku dagaalamaysaan ma aha. yani wuxuu tilmaamayaa sultada iyo kursiga laynta la isku laynayaa inaynay ahayn qitaalkii mashruuc ahaa ee uu yahay fitno. taas yadaa buu tilmaamaya cabdullahi bni cumar tuu tilmaamaya waa taas. dadka qaarkood marka fitanka markaysagaa dadka qaar wadaan ama ay sameeyeen laga hadlo ama markaysagaa la yidhahdo waxaasi waa fitno ama la yidhaahdo jihaad shuruudihiisii oofsaday markaysagaa ma jiro, waxay odhanayaan jihaadkaa la diidan yahy. jihaadka ayaa la diidan yahy odhanaya. tusaalahooda wuxuu ka dhigan yahay wadaadada qaarkood marka lagu yidhaahdo war mawliidkana akridaan waa bidco oo nabiga iyo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay akri jireen. siiqadan aa ugu sallidaana kayfiyadiiyo qaabku waa bidco. halkaasay u boodaana waxayaan salligaa la diidan yahay intay iska ohiyaan. maanta tii oo kale ay wadaan fitnada ay dadka qaarkood wadaan marka la waa fitno ama la yidhahdo jihaad shuruudihiisii oofsaday ma jiro, iyaguna halkaasay u boodayaan oo waxay odhanayaan jihaadkaa la diidan yahay. yani sidaas ayay odhanaya. almuhim jihaadka sharciga ah ahlu cilmiga raasikiinta in looga dambeeyo oo ka ay fatwoodaan yani markaysaga waxa la ictibaariyo oo culamada raasikiinta ahluijtihaadka markaysagaa loo noqdo. culamada raasikiinta ahluijtihaadka ah loo noqdo. dadka qaarkood marka umuuraha qaar looga soo qaado oo jihaadka la yahay culamada ha loo noqdo, culamada ha loo noqdo la yidhaahdo raasikiinta ahlu ijtihaadka ah waxay odhanayaan culamada markaysagaa sheegaysaan waaqiceenna ma oga, waaqiceenna ma oga bay odhanaya. mar haddayna waaqiceenna ogeynna dee markaa kama fatwoon karaan arrinkeena. haddana maca dalik marka laga hadlaayo masaa-isha caynkaas ah waxay odhanayaan yani markaa ibnu taymiya sidan ka fatwooday, hebel kalaa sidan ka fatwooday, yani markaysaga waxaa ka fatwooday fulan iyo fulan iyo callaan baa ka fatwooday, ibnu caabidiin baa ka fatwooday. culamo markaysaga wakti hore dhimatay soo qaadanayaan. kuwii waaqaca la noolaana waa diidayaan, waxay leeyihin bad baa inoo dhexaysa, bad ayaa inoo dhexaysa. oo kuwa barzaka ku jira maxaa markaa qoyn hadda waaqac iyaguna ka warhayaan
mise waxay sii ogaayeen waxa dhici doonay sii ogaayeen markaasay waaqiciyada mucayanka ah ee dhici doona bacda quruun ayay iyagu sii ogaayeen oo kasii hadleen miya culamada markaysaga waxa mucaasiriinta ah ee waktiga markaysagaa nool waxa loo deedafaynaya waa maxay waxa haddana markaysagaa loo odhanaayo yani fulan iyo callaan iyo ilaa kuwii khuraafiyiinta la soo deliishanaya ya jalaaldiin adawani iyo bal hadda ka waran jalaaldiin dawani ma taqaani wallahu lmustacaan waxa weeye waa yaabaysaan haddii laydin sheego waa ninka markaysagaa yani ay culamadu yidhahdeen wuxuu qoray kitaab la yihahdo imaanu fircawn fircawn inuu muumin ahaa ya markaasaa la bunbuniyey shaykh lcajam baa la odhan jiray shaykh lcajam ya halkaasaa la maraya halkaas ayaa la maraya waatay ahlucilmiga qaarkood ku radiyeen oo kutub laga qoray raddiga lagu radinayo fara alcawnu min muddaci imaani fircawn yani kutub baa lagu radiyey khuraafiyiinta qaarkood waa u doodeen oo markaasay waxay yidhaahdeen maya sheikhu ma qorin kitaabka waa lagu been abuurtay waa lagu been abuurtay isagu ma qorin waa arrin lagu yaqaano saniica lagu yaqaano khuraafiyiinta wey fakr araazi markuu qoray kitaabkii markaysaga ka warramayay sixirka iyo sida wax loo sixro ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen waa ridda sariixa ayna isbaatiyeen kitaabka oo ibnu taymiya ka mid yahay culamada saa tiri waxay qaarkood yidhahdeen markaysaa maya kitaabku waa been abuur kitaabku waa been abuur ibnu carabi asufi ibnu carabigii sufiga ahaa kutubtiisa fusuus lxikam iyo futuuxaat lmakiya kufriyaadka uu ku qoray oo ay ka mid ahaayeen fircawn markaysagaa muumin buu ahaa oo ka mid ahayd waxaatulwujuudkii ashyaada la midka ah khuraafiyiintu markay daafici kari waayeen waxay yidhahdeen kitaabka asal ahaan waa leeyahay laakiin hadallada caynkaase la haysto waa la dhex gashaday inuu kitaabku leeyahay lama dafiri karo laakiin har yeeshee gacmo kalaa galay oo wax aanu qabin baa kitaabka lagu dhex darsaday waa madsuus inta dhexe sheikuna beri buu ka yihi beri ayuu ka yihi bal waaya haddaba o idinka yidhi waa madsuuse bal nusko dasigaa ka maran keena oo makhduudo ah makaatibta caalamka soo baara waxaa soo heshaan waxaa leedihin waa lagu dhex darsaday bal nusko ka maran oo makhduudo oo wakti hore la qoray mida hadda xariiqdaan looma jeedo mid waagii hore la qoray oo dasigaa ka maran aan iyada waxaa la dhex gashan kufriyaadka iyo gaalnimada ah balla kaale ma keeni kara dacwa wاdacaawa in lam tuqimuu calayha bayinaati asxaabuha adciyaau marka waa arrin lagu yaqaano khuraafiyiintu inay ku daafacaan yani mashaayikhdooda iyo ehelkooda ay ku daafacaan culamada sunnada markay masabidayaan waxay yidhaahdaan risaalada ibnu taymiya carshiye la yidhaahdo waxaa ku yaalay hadal caynkaa iyo caynkaasa oo kufri ah bal waa tane ka soo saaraa la yidhi waa laga xadfay yidhaahdeen oo waa laga saaray hadalkii waa laga saaray war nusko aan laga saarin balla kaale maya ma hayne laakiin waa laga saaray ee hadalka caynkaasi waa ku ooli jiray waagii hore ee wadaadku qoray waa ku ooli jiray hadda ka waran iyagu markay ku wada daafacayaan
kutubtii markaysaga makduudka ahayd ee qadiimka ahayd hadalkii meel walba ku yaalay ee aan markaysaga yani nusqo ka maran lahaynin waxay leeyihin waa madsuusa waa lagu dhex darsaday markay culamada sunnada masadirayaanna waxay leeyihiin hadal caynkaasu ictiqaadsanaayo qabayo kitaabka risaalatulcarshiye ku qoray marka layidhi ka soo saarana waxay yidhahdeen waa laga saaray hadalkii war makhduudaadka gala oo bal hadda waxa casrigan iyo la qoray iskaba dhaafo mataabicdan kutubtii markaysaga waa nuskhooyinkii qabla quruun la qoray ee la kala naqliyey ee makaatibta caalamka yani bar iyo bodox kala taala bal hadda markaysagaa doona oo markaysagaa ka soo saara ma soo helayaan waa saas yakfikum hada calaamat ibnu kasiir markuu ka hadlaayo fi tafsiri qawlihi tacaala watabacuu ma tatlu shayaaiinu calaa mulki sulaymaan aayadda tafsiirkeeda waxa uu soo naqlinayaa hadal dheer oo ku saabsan noocyada sixirka iyo inta uu qaybsamo ma 7 nooc uu sheegi jiray mise 8 nooc waa hore ugu dambeysay markaasuu ohan jiray fakhrudiin araazi ayaa markaysagaa sixirka ka hadlay waxaanu yidhi wuxuu u qaybsamaa intan markaasuu dabeedna markaysa markaa hadalkii khulaasadii hadalkiisu soo raray dabeedna markaasu wuxuu tilmaamay kitaab yani markaysaga baabkaa ku saabsan sixirka iyo aflaadta iyo sida wax loo sixro iyo marka wax la sixraayo sida kawaakibta loo caabudo ashyaada noocaas ah inuu markaysa markaa waxa yani ka hadlay dabeedna markaasuu odhanayaa ibnu kasiir iyadoo weliba markaysaga ay shaafici ibnu kasiir yahay waxa uu odhanayaa oo wadaadka hadalka loo nisbaynayaana uu shaafici yahay ayuu wuxuu odhanayaa waxaa la yidhahdaa wuu ka toobad keenay hadalkaas kitaabka iyo qoristiisa waa ka toobad keenay waxa kaloo la yidhi buu odhanayaa ibnu kasiirku calى sabiili ictiqaad uma qorin calى sabiili idhaari lfadiilati buu qoray rumaysan uu rumaysan yahay waxaan caqiidaysan yahay uma qorine inuu fadli muujinaayo bal hadda waxaana yaqaano ayuu u qoray oo fadiilada kufri ku jira maxay tahay ayu fadiilatin fi lkufr fadiiladeedaa kufri ku jirta ka warrama almuhim waxaan u jeednaa marka waxa weeye laga hadlaayo culamada raasikiinta ahlulijtihaadka ah ila nawaasisha casri kasta timaado culamada ahlulijtihaadkaa loo celiyaa culamaa zamaan aimada akaabirta raasikiinta iyagana nawaasisha ka fatwooda marka la yidhahdo ha loo noqdo waxay odhanayaan wadaad bad ka shisheeya in la yidhaahdo markaysa markaa isagaa la weydiinaya ma aha ma aha in la yidhaahdo isagaa la weydiinaya kamanka waa in la iska ilaaliya waa inaan moobilada markaysagaa kaman lagu dugan waxaan kaman ahay waayo kamanku waa muxaram ma banaana la fi lmasjid walaa fi kayr saas aawadeed waa in markaysaga wax kale markaysaga lagu duubto wa cala sabiil munaasaba qur-aanka iyo dikriga iyo tawxiidka iyo lafteeda waa inaynay ahayn waxaad markaa ka dhigayso yani markaa dananka markaysaga lagugu garaacayo marka lagu soo garaaco waa in markaysaga aayad qur-aani aynay ku ahayn ama markaysaga kelimatu tawxiid iyo ashyaada lamidka ah waa inaad ka dhigan wax in lagu garaacayo oo mobilka lagu soo garaacayo lagaa soo garaacayo aad ku isku ogeysinayso waa inaad ka dhigan bacd الnaas kelimatu tawxiid bay markaysaga markaa ka dhiganayaan yani markaa shayga yani markaa daqaatu alhatif yani garaaca markaysaga taasay ka dhiganaya ama calaamad ay uga dhiganaya markaasaa markuu tawxiidkii bilaabo ayaa laga yaabaa ila lahu isagaan gaarin inuu markaysagaa qabto hadda ka waran ya lah min qobx
ama markaa qur'aankii ilaahay oo kalaamkii ilaahay ah ayuu ka dhiganayaa markaysaga waxa lagu iclaaminayo. ahlucilmiguna waxay fatwoodeen in markaysaga arrinka noocaasi ixtiraamka iyo qadarinta iyo maamuuska qur'aanka munaasib inaynay u ahayn. fataawooyin bay ahlucilmigu ka soo saareen inaan taa lafteedu aanay markaysaga waxa marka ahayn mid ixtiraamka qur'aanka iyo qadarintiisii munaasib u ah inaynay ahayn. almuhim waxaa markaa loo baahan yahay in markaa loo noqdo dadka marka ahlu ijtihaadka ahlu istinbaadka loo noqdo. waxay dadka qaarkood ku cudur daartaan waaqicana ma oga. waaqac waa loo sharxi karaa, waa loo sharxi karaa. waaqicii loo sharxana waa ka fatwoon karaan culamadu. sharxi amiin haddii loo sharxo iyaguna waa ka fatwoon karaa. min algharaa'ib waxaa ka mida in la yidhaahdo yani waxa weeye culamadu ma fahmayaan haddii xataa loo sharxo waaqaca fahmi maayaan. qadarka culamadu ma saasuu agtiina ka yahay inay bulada yihiin damiiniin oo aan waxba fahmaynin waxa caamada haddii loo sheego ay garan karaan oo fahmi karaan, ahlu cilmiga haddii loo sharxo inayna fahmi karin. hakada qadru culamaa cindakum hakada qadru lculamaa cindakum allahu lmustacaan. calaa kulli xaal taamaadka iyo awaabidda masaa-ishaa ku sugan ama markaysaga ashridada qaarkood dadka qaar ay ku yidhaahdeen waxa weeye waa min almudxik almubki, waa wax marna kaa qoslinaya marna kaa ohinaya. aada la yaabayso yani dadka qaarkood waxay ku hadlayaan ay haddana maca dalik dad fara badan ay ku tirinayaa inay yihiin wax marka isaga cajaa'ib oo khatara. taasina waxay caddaynaysaa jahliga markaysaga dhulkeena yaalla ayay caddaynaysa. oo haddii markaysaga shubahaadka sidaa isaga daciifka ahi dadka qaarkood agtooda ay ku faafayso ama dalabada qaarkood ay u qaadanayaan yani marka waxa weeye mid waafi ah ama mid waxa weeye yani markaysaga markaa ay xaq moodi karaan, waxaa halkaa ka muuqanaysa inaan waddanka cilmi ool. taasina waa min almasaa'ib. ina albugaasa biardina yastansir, ina albugaasa biardina yastansir. almuhim cilmiga sharciga iqbaalha lagu sameeyo hala barto. sawfa tadri ida njala algubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. yani ardan baad garan doontaa marka boorku kaa faydmo. hadda ciiro iyo boor baad ku dhex qarsoon tahay oo aada wax uma aragtide. afarasun taxtaka am ximaaru, waxaad saaran tahay ma faras baa ma dameer baa. hadda aada uma aragtid oo kala garan mayside inaad wuxuu saarantaad og tahay. ciiradiiyo boorkiina waa ku qariyeene laakiin markuu kaa faydmaad garan afarasun taxtaka am ximaaru. almuhim cilmiga sharciga iqbaalha lagu sameeyo aada iyo aad ha loogu dadaalo. cilmiga ayaa nuur ah, laguna garan karaa yani markaysaga wax badan oo markaysaga yani laga yaabo dadka inay markaysaga humuud ka gasho ama dalabada laga yaabo inay ishkaal ku samayso. yani ruux hadduu cilmiga sharciga ku dadaalo yani marka in sha allahu xaq waa u caddaanaya. qala imam lmuzani raximah llah waqasru الصalaati fi اlasfaari wاtakyiru fihi bayna الصiyami wاlifطaari fi lasfaar